الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا جوا حلوان محمد عمر عيموي كان متأ حلوان هذا قاله الشعب البرلمان كجمهورية الفدرال كصومالية وحنكو أنصدي سيدي أن هرب وغرد واقعي أنا الشرح هاي حلك قدومي كحجان ككوات قاله الشعب البرلمان كجمهورية الفدرال كصومالية markii aan qiimeeyay khibrada muddada dheer aan leeyahay isla markaana aan rabo qarankayga inaan ugu faa'iideeyo uguna adeego shacabkayga khibradaas markii aan tixgeliyay talada igaga imaanaysa xubnaha golaha shacabka waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan taas oo ahayd in ay tahay xilligii ugu habooneed ee aan isku sharaxi lahaa xilka gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya marka aan arkay howlaha hortibinta leh ee horyaala baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qorshayaasha ugu waaweyn ee aan hiigsanayo in aan qabto isku wadida dhammaan xubnaha golaha shacabka sareynta sharciga dejinta shuruucda waxtarka u leh dalka la xisaabtanka hay'adaha dawladda wada shaqaynta golaha shacabka iyo halka sare ilaalinta shuruucda caalamiga ah hirgelinta qorshahaasi ayaan u kaashan doonaa awoodda Allah isla markaana ka rajeynaya inuu ii fududeeyo mas'uuliyadda xilka culus sidoo kale waxaan kaashan doonaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn waxaan dhammaan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka kuwa iyo tobnaadka codsanaya inay garab ugu siiyaan hanashada xilka gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka kuwa iyo tobnaad jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo aan hamiyay oo aan niyeystay oo aan doonayo in maanta dalka iyo dadka wax uu qabto anigoo ka faa'iideysanaya khibradeyga aqooneed iyo waayagnimo ee in muddo aan ku soo dhex jiray lana socda meelaha xoogaa hakadka isaga iman jiray in aan maanta isleeyahay meelahaasi haddii aad oo ii calaamadaysan ee aan rabo inaan ka saxo wax badan ayaad qaban kartaa una qaban kartaa dalka iyo dadkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.